mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Uganda ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka kubadda cagta ee loo qabtay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalkaasi. Cabdi Naasir Axmed Haaji ayaa kambaala qodobka soo dhameystiray SBC kaga soo diray. Tartankan oo soo qaban qaabiyay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waxa ka qayb galay sanadkan 6 ka mid ah jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waxana ka qayb galay furitaankiisa. Xogeyaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda xubnaha ugu sareeyay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo boqolaal dhalinyaro oo badna ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Kampala kuwaasi oo kala taageersana labadii kooxood ee lagu furay tartanka oo kala ahaa jaamacadda KU labadeeda qaybood ee masterka iyo sidoo kale digriiga. Kadib ciyaar xiisa badan oo dhexmartay labadii kooxood ee lagu furay tartanka oo soo bandhigay ciyaar si weyn u soo jiidatay ka qaybgalayaasha kulanka waxaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta SBC mas-uuliyiinta ka qaybgalay daafurka tartanka. Najib Cabdirasaaq iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cali Ciidii Daldoon oo ahaa labadii kabtan ee labadii kooxood ee lugta ugu horreysay tartanka isku arkay ayaa muujiyay niyad wanaag iyo sidoo kale sida ay ugu qanacsan yihiin ciyaartii dhexmartay. Runtiina wax ka fiican male markii ay tahay qayb waliba arday ah waliba mataqaanaa dal lahayn joogta haddana isdhexgal aad u fiican bay noo tahay. Anigu runtii waxaan coach u ahay jaamacadda qaybta digriiga Kampala University. Maanta runtii waa guuleysanay, guushaasna waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan taageerahayaga iyo bilayrinta noo soo hoyiyay. Runtii galabta waxaa ka dhacay halkan kulan aad u qurux badan, isku hor imaadeen laba jaamacadood, hal jaamacadna isku ah, sorry, qaybta masterka ana waxay gudoomiye ahna coach, aan filayay galabta inaan halkan guul kala kulmo, laakiin kubaddu waa cadaan mooyo oo laga badiyay. Waan rajaynayaa, aad baan u faraxsanahay runtii in gamka anaa ku kalsoon bilayrinta aan wato iyo taageerayaasheeda inaan geemka dambe insha allah badin doono. Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Cali Turiere ayaa dhankiisa sheegay marka laga taga tartanka jirkay sidoo kale soo wadaa kii aqoonta kaasi oo loo qaban doono ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Marka markasto SSU haddaan nahay iyo gudoomiyaasha jaamacadaha aad baan ugu faraxsannahay inaan inoo suurto gasho markii ugu horreysay oo isdhexgal la sameeyo jaamacadaha kala duwan dalka Uganda. Waanu wadnaa insha allah, waxaana noogu xigi doona isdhexgal dhanka tartanka aqoonta aa lagu tartami doonaa. Tartankan waa tartanka jirka iyo lugaha weeyaan, kii maskaxda iyo aqoontana wadada ay ku soo jiraa asigana. Ilaahana la garab galo, waqti dheer iyo waxyaabo badan iyo rafaad lasoo maray, maanta guulba inoo tahay inaan bilaawdo. Waxaan ugu dardaarmayaa dhammaan ardayda reer Uganda inaan anshaxa ilaalino oo ay markasta naga muuqato inaan nahay dad matalayo aqoonta. Waxaan halkan fariin kaga dirayaa magaca SSU marka aynu nahay dhammaan waa ku wada midaysana inaan wada difaacno, shariftiisa difaacno. Xogeyaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Cali Qadar ayaa dhankiisa amaanay ciyaar wanaagay muujiyeen labadii kooxood ee lagu bilaabay tartanka, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday inka safaarad ahaan ay garab taagan yihiin. Waxaa keliya oon leeyahay wiilashi waa ismuujiyeen cayaar sharaf badan oo aan wax qalalaasaa lahayn oo walaaltinimo iyo kalgacayl leh oo nin walba ninka kale markuu taaka geliyo asaga dhulka kasoo istaajinayay meesha horena looga bartay inaan isku caliyoonno isaraatino filna ay ka bilaabato banooniga garabta aadaan idinku faraxsanahay. Aqoontiin waa ka tarjunteen, waan ku mahadsantihiin. Waxaan laakiin meeshaan ka ballan qaadaa inaan idin garab taaganahay saacad walbo daqiiqad walbo. Waa mid ka mid ah kulamada waxyigelin, isdhexgal iyo isu soo dhawaansho ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda kuwaasi oo qabto ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ee SSU. Cabdiraasir Axmed Haaji, Cabdirasaaq Duurbaahinta SBS, Kampala.